degmadii Badweyne oo runtii mudnayd inay mar hore xorowdo iskuna dayda iyadoo kaligeed ah inay madax bannaanaato inaan gumaysi iyo diin khaldan oo leexsan aan loo keenin dadaashay hormuudna waa runtii kacdoonka ummadda Soomaaliyeed kaga soo horjeedo nimanka khawaarijta ah ee dalka Soomaaliya madax bannaanidiisa ka soo horjeedo sida horeba loo sheegay lan ogyahay waxaa lagu kaliyeystay dagaalkii iyo halgankii ay ku jirtay xilligii hore oo aan la garab istaagin sababo badan oo jiray markaas laakiin maanta waxay nasiib u heshay in loo hiliyo oo dariskeeda qabaailka degan ee ciidamada beelaha ah iyo ciidanka xoogga dalka iyo ciidanka daraawiishta iyo ciidankii uu lahaa deegaanka oo iskaashaday inay u istaagaan mar kale inay ka dulqaadaan degmada Badweyn ee culayska haystay muddo dheer oo aan u jeedno guryaheeda dhammaan inay inta badan xiran yihiin dadkii deegaanka deganaa qaxooti ku yihiin waddanka gudihiisa maanta ayay suuro gashay in geesiyaashaas oo isu tegay ay xoreeyaan ka saaraan khawaarijtii iyaguna ka cararaan meesha ayagoo guuldaro la tegey waxaad ogsoon tihiin maalmo ka hor waxay isku dayeen madaxweynihii galmudug iyo xildhibaan dhammaan cad oo agteeda taagan iyo senator cabdi qaybdiid iyo tiim aniga aan ku jiro inay inta qarxiyaan ay laayaan saan meesha loo imaan waxayna yidhahdeen raggaas waa dilay hadda raggii meeshaanay taagan yihiin degmadii wax ka horeeyeen waana nabad qabaan halgankuna laga hari maayo waxaan rabaa inaan laba erey yidhaahdo mid waxaan leeyahay reer Badweyn midna waxaan leeyahay waxaan ka wadaa dhambaal aan ka wadaa dowladda weeye dadka deegaanka waa la garab istaagayaa dib u dhiskooda dib u dejintooda gargaarkooda iyo waxbarashadooda waxay u baahan yihiin khadamaad dowladda ayaa diyaar u ah waa la garab istaagayaa hay-adoo dhan way imaanayaan waan u baaqaynaa hay-adaha samafalka inay howlahooda dib ugu soo laabtaan si ay u nooleeyaan dadka halkan joogo ee u baahan inay dib ugu soo laabtaan nolosha caadigeed midna waxaan leeyahay xoreynta waxaa jira hadal raqiis oo ah meesha la joogi mahaye maxay ahayd yaan loo tegin nimanka dagaalka wado hadalkan hadal guud dalka oo dhan ku socda waxa weeye inta madaxweynaha tuutaa xiran yahay cas sheekh oo uu taagan yahay dagaalka dib xoreynta u taagan yahay qof xukuumaddan iyo dowladdan ka tirsan oo gadaal u istaagaya ma jiro shacab gadaal uga marayna ma jiro intay goortay nin ku fakeraa inuu sii joogo meesha ha isaga tago oo weliba jaaniskii cafiska ka faa'iidaysto saasaynu leenahay haddii weli furan yahay dalkan waa la xoreynayaa cid ka laabanaysana ma jirto waa la joogi doonaa horumarkiisaa laga shaqaynayaa waxbarashadiisaa laga shaqaynayaa caafimaadkiisaa laga shaqaynayaa dadka soomaaliyeed inay xoroobaan maskaxiyan u xoroobaan oo ay ka xoroobaan khawaarijta iyo fikir khaldan inay xorriyad wadaniyad helaan oo dalkooda xor u noqdaan in ay noqdaan dad diin sax oo ilaahay lagu caabudo qaato oo horey midda u haystay ilaashado oo middan qaloocan ka tago intaasaa laga shaqaynayaa ummaddana u taagan tahay annaguna aan ku taagannahay waxaan markaa rabaa inaan halkan ugu dambeynta ka yidhaahdo nimanka la yidhaahdo khawaarij inta dalka ka hartay ha isaga baxaano tallaabo dalka ka mid ah soomaaliya intii uu jiro waxa weeye laga hari maayo geedaha ay galaan baa looga daba tegayaa waa laga saarayaa haddii ilaah yidhaaho guushuna waa siday u bilaabatay way soconaysaa dagaalkuna waad garanaysaan qaar baa meelaha waxay leeyihiin dagaalku waa joogsaday waa joogsan doonaa waa hadalkaas hadal riyaa weeye dhalanteeda dagaal joogsanaya ma jiro inta shabaab joogo ama argagixisay waddanka ay joogto nimanka la yidhaahdo khawaarijta odayaasheenna dhallinyaradeenna siyaasiyiinteenna iyo hogaamiyaheena madaxweyne xasan sheekh maxamuud ra-iisul wasaaraha xukuumadda oo dhan isgarab taagan si ay dalkan ugu socon nidaamka saxdaa oo ummaduhu oola mid noqdaan ummadaha dunida ku nool kaleeto nabad ku nooloodaan dad ilmahood waxbarasho helaan biyo helaan caafimaad helaan laakiin haddii saana u jeedaan dadkii loogu adeego oo dad la handado oo la baado laga dhigo oo noloshoodu ay baaba'do waxa weeye
waxa ما waajibki saarnaa dawladda Soomaaliya inay gudato cid aqbalaysa taasi ma jirto raalna kama nihin waxaan leeyahay ee ha guuleystaan ciidamada qalabka sida Soomaaliyeed oo hormuud u ah dagaalka dalka looga jiro oo uu hoggaamin u yahay madaxweynaha qaranka Soomaali Xasan Maxamuud ee ha guuleystaano ciidamada deegaanka ee runtii ee isku soo dhaarsaday magaalada Bajeelle sa ogsoontiin oo shalay dagaal galay maanta mid kale galay guulahooda isdaba joog yihiin ha guuleysto umada Soomaaliyeed ee jecel diinta wanaagsan iyo xurriyadda waxaan filayaa insha Allah dhamaanteen inaan wada guuleysan doono aad baa u mahadsantihiin khawaarijtu hadday run sheegayaan ragga hor istaagaano yeese intay cararaan qaraxyo xaafadka lagu qarxiyay iyo meel qof lagu dilay ka shaqeynne ragga ragga hor istaagaano iska celiya hadday wax sheegayaan mana awoodo intaan sameeyaan aad baa u mahadsantihiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh